taala dalka Myanmar ayaa laba saxafi oo shaqeynayay wakaaladda wararka ee Reuters ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah iyagoo loo haysto inay meel uga dhaceen sirta xukuumadda intii ay baaritaanka ku hayeen rabshadihii ka dhinkaa qowmiyadda Rohingya ee muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay. Wilong iyo Kayaw ayaa la xiray sanadii hore iyagoo wata dukumentiyo rasmi ah oo ay booliisku ka heleen. Labada saxafi ayaa xunaatan iyo bishii December dacwoodan ayaa si weyn looga arkaa inay tijaabo u tahay xorriyadda saxaafadda ee dalka Myanmar oo sidoo kale loo yaqaano Burma. Xabiibe Mataan Hoori, Televishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.